الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي في العقيدة، ندرس كأن عاو حكوساب سيسيني هاي الدعوة مسؤولية من دعوة دا إسلاميقا يندتك اللقارسيو إسلام كي حقا لك يمي ومسؤولية قمة أما يالغا ربا مسؤولية داين إقادان ومسؤولية بلشادة مسلم كوردان لغا ربو كل على حسب قدرتي وطاقتي لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما مسؤولية قف والباء مسلم لغا ربابا يدولو إغيوك قف والب حسب قدرتي أما تمرتيس انت إلاكتي إيا طاقة دي أود ألسي انت إلاكتهاي إيا أقونت إيا قرشدو هايستا انت إلاكتي با مسه ومسؤولية لقربوه كوح قار أو صفة قار له أو إياقون بسكو أهبا iyadoo duduuban waxaynu leenahay waa mas'uuliyo laga rabo qof kasta oo muslima maadaama uu nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo saxaabadiisii oo dhan calala qalamayntii ugu badnayd ay joogto oo uu la wada hadlayo oo mid baadiye ka yimi iyo mid magaalo ka yimi mid caalima iyo mid dhowaan soo islaamay mid wax badan garanaya mid in yar garanayaba joogaan ayuu wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam balliguu cannii walow aaya iga gaadhsiiya dadka aayadna ha noqotee waa mafhuum wakhtiyadan dambe gaabiyey oo dadka in badan oo ka midi ka gaabisay ama laysku halleeyey oo in badan oo ka midi isidhaahdeen cid kale mas-uuliyadani saaran tahay waa mas-uuliyad haddii dadku xilkeeda wada qaadi lahaa siday muslimiintii hore u wada qaadeen fududaan lahayd walidaalik waxaan rabaa bacdi nuqaad ama qaybo yaryar inaan idin soo guuriyo oo masalan axad ducaat cabdilwahaab aturayri mawduucu qoro la yidhaahdo alcamal lidiin mas-uuliyat aljamiic ayaan muqtatafaad ka qaadan doonaa waxau tilmaamaya kow in islaamka loo shaqeeyo waa qariinu lintimaa'i ilayhi buu leeyahy waa wax ku xidhan inaad ka tahay uun yacni caqdi dheeraad oo kale uma baahna xambaarista dacwadan la qaadaya waxay ku xidhan tahay inaad islaamka muntami ku tahay inaad ka tirsan tahay inaad qof muslima tahay oo qura waxay ahayd buu leeyahy caqiidadaas mid caqligii dadkii hore muslimiinta si cad ugu taala mid aan shaki iyo murantoona kaga jirin kuwooda jinka ah iyo kuwooda insiga ahba waxay ahayd mas-uuliye uu dareemo qofka muslimkii bimujarad marka uu nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam bayca la galo amhila aan qaadanna min ataariikh waxuu sheekhu keenay iyo waxaynu ku daraba almithaal alawal waa qisa tufayl ibnu camar addawsiy saxaabigaasi la odhan jiray tufayl ibnu camar addawsi qabiiladiisa oday u ahaaya nin gabyaaya ahay oo xikmad badan ayaa iska soo cimro tegey dabeetana wuxuu maka ku soo beegmay wakhti
سياج إعلامي يكتشره عنا قبطين أنا لاهضو حقا وحق ميديا هي ستنبي محمد عليه الصلاة والسلام أي كوكو ليستين نمان كيو قريشات إن أي دتك كنا دعيان إنو إننا مسح الرولاء مخطري وشوغو ولوبا هي قفكو إنانو هذا الكم مقلين ما هينانو راعين وإنان عتكي سكسو قارين طفيل بن العمر الدوسي ونوينا أو أضياء أو ريرو تلينشيري أو قبيايا أو ليقانا وحلي وركي سيدا يقو أخرين أيين وحي قارسيين إنو دقاها فرصو قشاده عد بنتو قوستينو لبدا دقوت فرأيه وسيلي بلا با اسك سهر بحدان يا دعتك سمغلي ما وتك يا ما وصعدا ما عين كاسه وهديبا كوكسيدنش يا ابو سي ون غير عادي يا اسك سهر بحدان يينا نين عتك انه اسك سويه وعتك ساد مغلي حلي مركي ان ماشي ما هدنا وحن بان رميستي ورني وينو عقلي لباته حافرتن دغه كا غليي نوينو وحا حن يا وحا سن كلا غرانيا نو ينو غبايغا iyo kahanada iyo warka dadka kala saari karay waxa dhiga ku fureeyay furtaas ka tooray buu yiri dabeytana intaanu tagay baan ku yiri buu yiri bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysay ii sheeg nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay wuu islaamay bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantay oo ah inuu ashahaato ayuu wuxuu qaatay go-aanka ah mas-uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho cilmiguu bartay waa intaa yaruu nebi maxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in ilaahay subxaana wa tacaala uu alla u baryo tolkii buu ku noqonaya ayay in diinta tolkii aqbalaan tufayl ibn camr idawsi dib buu laabtay tolkii buu u tegey diintii ugu yeedhay waa la hadlay mee dhadhi yar mooye waa laga dhagaaday waa la maqli waayey markii la maqli waayey muus odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyde adigu xilkiina gudatay waajibki iska riday cidina kaa dhegaysan weyde ee waa qof muslimo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayo qura isagoo cabanayuu nebiga kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow reer dows gaalnimadii waa ku madaxadaygeen iyo ay wadeen imaqli waaye ilaahay u barina ilaahay bale kusoo dejiyo habaar dadka diiday inay wax islaam dhegaystaan habaar xadiiska bukhaari siduu sheegaya saxiixinkaba ku yaala bukhaari iyo muslimba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allaahuma ahdi dowsan waati bihim halkii laga sugayay inuu habaaro nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilow reer dowsoo hanuuni iyagoo muslimana ay yimaadaan waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddii sii wada culamaa taariikh waxay dhahdeen 70-80 qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay rag uu watayaa ka mid ah diinta alla inagu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey abaa hurayra soo ma maqashaan abaa hurayra waa min qabiilati dows waa dawsi abaa waa ka mida ragguu keensaday tufayl ibni camar dawsi dadkuu diinta gaadhsiiyey bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamigaa inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo su-aashay isweydiinta le waxa weyaan inagu imisaynu diinta ku jirnay imisaynu se gaadhsiinay intaad muslim ahay intaynu diinta tan haysanay intaynu hamiga kan xambaarnay intaynu dad diin ugu yeedhnoo gaadhsiinay saxiixeynka waxaa ku soo arooray qisatu abi dharri alghifaari saxaabigii la odhan jiray laba xadiis oo midna bukhaari iyo muslimba wada warinayaan ibn cabaas leeyay midna muslim keligii warinayo oo bacdi nuqaad ikhtilaafuu ka jiro jamcintoodana aanay fududayn si kastaba ha ahaatee haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay xaynka ku yaalla bukhaari iyo muslimba abi dharri alghifaari nin xaq raadin ayuu ahaa akhiiran wuxuu yimi magaaladii maka ahayd
isagoo fiidanayso isagoo u malaynayo sheeganayo inuu yahay rubcu lislaam fii wakti isaguu fii xuduudi cilmii bay culammadu ku fasiraan inuu ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganayaa jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin oo dadka u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubcu lislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddex uniga horeysaba. abidar alkhifari magaalada maka buu soo galay, maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan kara aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay, dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yihi, mid dadka ka mid aan siri buu yidhi kaasi waa iska daciif, waxna ma ogee kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo waa ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa malaa waa iska ka xil qarinaya. midaan yaro daciifsaday buu yidhi markii dambe ku yidhi buu yidhi ka saabiga maxamed xagguu joogaa, waaba igu qayliyay buu yidhi, kiina kor buu qayliyay, hada saabi hada bal kan diintii ka baxaya ee caynka waaba lagu soo xumo waa la tumay, bimujarad inuu cid weydiiyey xagguga laga helayaa ayaa lagu tumay. sidii loo garaacayay buu cabaas soo gaadhay, dabeetana wuxuu ku yidhi war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan, war ninkani waa nin khifaara, khifaar waa qabiilooyinkii dhaca iyo bocaan baxay, isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaaliin waddada ay qurayshi safaradooda mariyaan, safarka shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan, quraysh mantaqi ay fahmaysay buu cabaas kula hadloo ah, hadda kama idan maarmin buu leeyahay shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin bani khifaar ah, markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaado. riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan markaa gaar ahaanta saxiixaynku waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray cali ibn abi taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkii meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato, markaas ku yidhi mala maad inakeen waa iska dabagalay maana wada hadal buu yidhi, gurigii buu geeyey habeenkii buu marti sooray subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaraa intii uu biyaha ku sitiyay wixiisii buu iskala soo noqday. abidar maga wuxuu kusoo noqday makadiisii beytkii meeshii anigasabkii dambu haddana cali soo maray ninkii oo war weli miya aad helin buu yidhi ciddii aad daydayeysay inakeen waa kaxeeyey habeenkii labaadna waa casuumay waa soo noqday, habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidladay iska fadhiya calaa haddana casuumay. markii dambe wuxuu ku yidhi miyaad cid aad u helisiy waxba toona helino waxaan rabo aan ku weydiinay in ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso, waa kuu qarinayaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi halkaan ku socda weeyaane, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. riwaayadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigaya, markaa faham meeshu waa minaysan tahay isku imanin. riwaayadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya waa ma hagaagsane saa ogow sidii baan ku dabagalay buu yidhi. waa laba nin oo isdaba socda oo wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan, kadibna astaanti iyo waxbuu tusay sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalihii waday weydiiyey. xadiidka waa soo koobaynaa maxalu shaahidka inuu soconaa, maxalu shaahidka wax weeyaan wuu islaamay, markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo marka uu maqlo inuu guulaystay uninay u yimaadaan, waayo nimaa qariiba oo aan u dhalan magaalada oo caynkana dacwada culays unbuu kuyo cidi ma ilaalin karayso, wuxuu hi waan noqonayaa laakiin wuxuu dareensanyahay dacwadan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. dib buu soo laabtay, dabeetana intuu maka is dhex taago ashhadu an laa meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayay ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahada kale, dabeetana waa lagu boobay dagaalkii. cabaas ba haddana kusoo baxay waa ninkana tumaysa waa nin reer khafaari miidan gara waka waa laga tegay tegi maayo buu dhehe laasrakhanna biha waa ku dhawaaqaya. maalin saddexaad dibu haddana
kaga dhex dhawaaqay sidii oo kale loo tumo, haddana cabaaskii baa loo bixiyay uu ka tegey. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saaran tahay, wale lagu dilayo ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso ay rakhiis la tahay. Wuxuu arkayaa amaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kalimatu tawxiid ugu yeedho mahma kaanat aduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doono hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin karo ama diin gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinayo baaro diinta tan inuu dadka u sheego. haddaynu qiso saddexaad saxiixu muslimka ku taalla soo qaadanno, damaad alasdi, saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuukhiyey, nebi maxamed inuu nin waalan yahay oo jimaniya wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo wuxuu yara dhiman yihin inuu yahay. waxaan u imi buu yidhi kolayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadisa waa intaasoo ilaahay gacantaada ku caafimaadihaye, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhridid. qoladii fi zaman aljaahiliya jibankariya waxaan ilaa weligeed ba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxaya mid qaladaba, kaniisadda ku tufto, muslimka ku tufo, qaar kale ku tufo, waa loo fooxiyaa. waxaan sidhi buu yidhi bal waa intaasoo ilaahay gacantaada ku caafimaadihaye, aad waxoogaa ku waa soo raadiceeyo waanu imi buu yidhi. waxaan ku yidhi buu yidhi niyo waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahay? waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa ilaahayba basharka ka dhex doortay rasuul iyo nebi ahaa ummaddan dhan loo soo diray ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, nin waalan yo waxu dhiman yihiin. kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbat ilxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilaahi naxmadu wanastaciinu, khudbadaasuu akhriyey. man yahdi illaahu falaa haadiya lah falaa mudila lah waman yudlilu falaa haadiya, khudbadaasuu nebigu akhriyey calayhi salaam, biriwaayaatiha almukhtalifa, xaadiita qaarkood xamdale iyo intaas, xaadiita qaarkood waa ka yara dheerayaan, naska saxiixu muslim uu ka gaaban yahay, ama dhammee ama gaabe adugu saa doontaba, bal nusuusta isugu duduwo. khudbat ilxaaj ayuu nebigu ku akhriyey calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu ku yidhi acidhaa calaya, iigu celi. markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi acidhaa calaya, iigu celi, mar saddexaad buu ugu celiyey. wuxuu yidhi anigu gabayaa waan arkay oo sixroolo waan maqlay oo kaahin waan maqlay oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka, dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhahda ku celi buu ku derderi lahaa. marka hore markuu wax kuu sheego nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa, dee mar labaadka haddaad tidhaha ku celi wax kaluu sheegi lahaa. waxaa muuqata ninkani nin waalan inaan ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatu lxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud, wuxuu ka waramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigaaba wixii uu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. cala kullin meeshan u socdaa waxa weeyaan wuu islaama, damaamkii rabay inuu wax ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi keen gacanta baycan kula gelay, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya. nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi waa calaa qowmik, keligaa ma rabo, dalkaana heshiis ugula gal. waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwadda inuu xambaaro oo qabiilkiisi intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii oo nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. markaasu wuxuu yidhi waa calaa qowmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya, tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. yacni waxay ahayd dacwada islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili lmuslimiintiiyo koowaad wax lamida qariinu lilaahi ila alislaam, qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku filayd inuu daaci yahay, inuu diinta soo galay ayaa waxay ku filayd inuu daaciyey. kuwa aynan arkayninna qur-aankaasaas oo kale inooga sheegay,
يعني صحابتي اللي أركيه بدانتو ده اللي يقاني إيقا كورا ما يحادث تسوء أروريسي إيقا وغورا ما ابن عباس بين غورا ما يبي درسدو إسلامي أما طفيل ابن عمر الدوسي بقى الدعوين كيسية بريدو نبي قوحو ويديسان إيقا حادث بخاري كورا ما يسها أما إن الضماد بقى وحا كورا ما يصحيح ومسلم يعني حادثتو دي إيقا ولا سوء نغلي نبي محمد عليه الصلاة والسلام كنية إنسبة والله صدري حتى تشكي الرميي طريقة بوسنا مرين شنكو هنا طريقة مرين يقع حديث صحابين نقول سوري سيما شرتو لكن رب السماوات والأرض ما كور رمي ينا كور رمي ينا باب كانوا ودين سيد رادد بأي الله القرآن كوحو كولي وإذ صرفنا إليك نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجيب داعي الله آيات كاسي في سورة الأحقاف قبل إذا كتيرا رب سبحانه وتعالى وحلي وإذ صرفنا إليك نفر من واحد حسنا نبي محمد وضطك وغور انتها marka aanu xaqaaga u soo weecinay koox jinka kamida oo ay ku dhageysteen ba ilaahay leeyo quraanka ay dhageysteen markii ay quraanka maqleenna warbala amusa bay idhaahdeen amusa falama hadaruu qaaluu ansitu fiicanu fahamna warku sheegaye markay amuseen ay dhageysteen quraankeena falama quudiya wallaw ilaa qawmihim mundiriin ba ilaahay nabi maxamed markuu quraanka dhameeyey iyana ducaad bay ahaayeen waxay bilaabeen inay tolkood u yeedhaan baa la yidhi subxaanahu watacaala yacni qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa cilmi intee laga bay barteen waxaa la sheeguun inay aamusay sidhaahdeen qur-aan dhegaysteen intaasay barteen tii qur-aanki uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen kadibna way laabteen waxay la laabteen wallaw ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim kayow bay yidhahdeen waxaanu soo maqalnay kitaab lasoo dejiyey muuse gadaashi oo wixii muuse u wadayna rumaynaya xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan yaa qawmana ajiibuu daaciya allah tolkayow maqla ilaahay subxaanahu wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya wa aaminuu bihi yakfir lakum allana rumeeya subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba ilaahay baa dembigiina dhaaf iyo cadaabka idinka dhow yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno haddaynu insigii saxaabada ah fahamnay saxaabadii jinka ahaydna ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhagaysatayna inay mas-uuliyadaa xambaareen bimujarad inay qur-aanka maqleen waxaa kaloo sheekhu uu naqlinayaa uu leeyahy addiin alcamal liddiin waa wadiifat alcumr inaynu islaamka u shaqayn baarno maalin iyo laba maaha waa shaqadii laynooga baahan yahay intaynu noolay oo dhan cimrigeen oo dhan shaqadii la rabay inaynu fulinno weeyaan sidaa awgeed ma aha wax waqti ku kooban ama makaan ku kooban bal aan eegna siiradii ambiyada qur-aanka ilaahay kaga warramayo iyo kuwii raacay ee nebiyada la socday nebi nuux baa ilaahay wuxuu inooga warramaya barnaamijkiisii dacawiga ahaa iyo siduu dadka u yeedhayay nebi nuux ilaahay wuxuu ka tilmaamayaa inuu yidhi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara ilaahay ou tolkay ama dadkayga waxaan u yeedhay maalin iyo habeenba shaqadatan ama brogaramkaygu wuxuu ahaa waqtiga la qabanayaa habeen iyo maalinba waqti aan dacwo ka fadhiistay ma jirin buu tilmaamaya nebiga caynkaa u dhawaaqaya maxay jawaabtu ahayd ay ula yimaadeen falam yazidhum ducaai ila firaara wainii kulama dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw thiyaabahum wasaruu wastakbaruu istikbaara ilaahw yeedhmadaydiina firdhashun bay usii kordhisay buu leeyahy mar kastoo aan ugu yeedho diinta ilaahay iyo ilaahay dembi dhaaf inay weydiistaanba
dhagahabay furaystaan oo farahay dhegta geliyaan oo ma rabaan inay imaqlaan oo way iska kay duuduubaan oo wa isweyneeyaan oo kibraanood yacnii dheg laymar dhaadhiciya buu leeyahay. Qofka bini aadamkaa inta badan hadduu la kulmo dhaga adayga intan leeg waxaad moodaa inuu iska caajiso ama is idhaahdo dee adigu xujadii ku ogtay waa kuwa kaa dhaga adayga iyagay xilkoodatay. Laakiin waxaa ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamaya nebi nuux inaanu intaa ku joogine inuu asaaliibtana uu gegediyey wakhtigoo dhan ma ku isticmaalay, haddana wuxuu isyidhi malaa usluubkan hadduu socon waayey dis weye hadday kugu geli weyday adar way tilmaam ama ariiq kale eeg qaab kalo aad dadka diinta ugu sheegto. uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Nebi nuux wuxuu leeyahy ilaahayow kor baan ugu yeedhay oo hoos baan ugu yeedhay, waa la faqay, waa la shiray, waa u sheegay, kor baan calan ugu sheegay. Si wal oo la sameeyaba asaaliib kasta oo wax loogu yeedhi karo waan isticmaalay. waxaana qur-aanku inoo tilmaamayaa inuu yeedhayay alfa caamin ilaa khamsiina sana, kun sannadood oo laga jaro 950 sannadood inuu dacwadaasi waday. qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebi nuux markaa barnaamijkiisa dacweed habeen iyo maalin baa inuu ahaa, usluubku isticmaalayana inay ahayd wax kastoo possible. waxaa qur-aanku kaloo ka warramay mathalan ambiyadu inaanay fursad naba dacwadooda dhaafaynin. anu qofku ahayn markaan anigu jaaniska leeyahay ama markaan waktiga fiican haysto ama markaan badhaadhaysanay ama markaan caynkan ahay baan diinta sheegaya ma aha. waxaa qur-aanku ka warramaya nebiyo qariib oo tolkood ka fog, maxaabiis oo xabsi ku jira, la dulmiyey oo dulmi ku xidhan, oo haddana jaanis hadduu helo xabsigii uu ku noolaa u bedelay madraso ama meel diin lagu faafiyey dacwadeed, waa nebi maxbuus ah. laakiin aanis odhan adigu xabsi baad ku jirta ama maxbuus baa tahay ama xaggaad wax ka sheegi ee isku dayaya isagoo xabsi ku jira jaaniska uu helay inuu ka faa'iidaysto. ilaahay nebi yuusuf uu ka warramaya waxaa la yidhi wadakhala macahu sijna fatayaan, laba wiil baa la galay xabsiga oo waxay ku yidhaahdeen qaala axaduhumaa inii araanii acsuru khamra, midba wuxuu yidhi anigu waxaan is arkay yacni waxaan ku riyooday anigoo maya amase tuujinaya khamri anigoo casirayo oo cinab ka tuujinayo samaynayaa ku riyooday. kii kalena wuxuu ihi waqaala alaakharu inii araanii axmilu fawqa ra'si khubza, anna waxaan ku riyooday oo arkay anigoo dushayda kimis ama roodhi ama laxoox waxaad doontaba dhaho anigoo raashinkaa sida oo ta'kulu tayr oo ay shimbiruhu ka dul cunayaan baa ku riyooday. ee nabina bitawiili ina naraaka min almuxsiniin, bal nooga warran fasirkeeda noo sheeg. waxaanu kalo ku arkaynaa inaad nin ixsaan badan tahay, daacigu walow kaafirna ha noqdee waa nin muxsin oo cidda dal kasta u samafala. waayo waxaynu arkaynaa nebi yuusuf oo maxaabiis u samafalay, waxaynu arkaynaa nebi yuusuf oo boqorkii soo xidhay intuu riyooday cid riyada u fasirta waaye aan odhanin waa nagala tagoladoo adiga xabsiga nagu rad cid ku fasirta doondoone ay isagoo xabsiga ku jira intaa ladaba socda laleeyahay noo fasir riyada tan boqorkii baa u baahane. oo u arkaya inuu bulsho badbaadiyo oo muxuu ku badbaadinayaa brogram iqtisaadiya inuu dego khito iqtisaadiyo 15 sannadood ee soo socda, 7 sannadood oo abaari inay ku dhex jiraan bulshadiiyo waddankaasi siday uga badbaadi lahaayeen abaarta. waa bulshiyo waddan ayaa ah, waa bulshiyo waddan gaala ah, maaha dad muslimiin khitadan umu degeen, dad gaaleed buu badbaadinayay. waxay tilmaamaysaa ninka daacigii inuu muxsin yahay. walidaalik ayaa waxay dhaheen nebi yuusufo waxaanu arkaynaa inaad nin muxsin oo ixsaan badan tahay ee noo sheeg. fursaddaasuu ka faa'iidaystay muu bilaabin inuu fasirkii sheego, ee wuxuu bilaabay kow horta inuu xasiliyo qalbigooda xasiliyo ah halkii fasirkaa ka helaysaan waa joogtaan horta maydan khaldamine, meeshii wax laydinku sheegi lahaa waa timaadeen. qaala laa yatikumaa طacaam turzaqaani ilaa naba'tukuma bitawiilihi qabla an yaatiyakuma dalikuma mima callamanii rabbi inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billah wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. waa
راشن دين ما إيمان يلا يدكو أرزاق يا أبو لي يلا يتأويل كي سوان دين شيء يعني تانو دين إيمانين أرنج ما هننا وارمه الرب جاي يبري أنا قنا وحان كأي مبولة يدول أن الله رمينا إننا آخرنا كجالو بيا وانكتك قوة دين تود أبولي وحب الأب يمرك دعوة أفرصة دائما كفايدست واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب وحلي أنا وحان كتر سنة يقويس إلهي دين تيسن وحكوا ترسل النبي يعقوب إسحاق إبراهيم ما كان لنا نعبد ما النوع أنت تبو لي نشرك بالله شيء لأنه إلهي عندنا بو شريك يلا ضد مؤمنين وعينك أصاني إنك استوضتك أنت بدنك قالوا ورك أمرك وضي أيها الدنا وحب لا بينه ويا قال الله يا صاحبي السجن وارلا بدن حبسك وصاحبك أهو ودقيس تبو لي أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار أم الله الواحد القهار وارم الرب يدى التراضى بضنبا في عن مسينا عابدان إليها كلها دعوة دي سبو بلابا إيهو الرياء يفسر كيدا الدوري ووشيه الرياء دا يفسر كيدا حيو لكن كان سكاير بك فايدة سنة يا إنو مسيح كيسي سنة ديبتو دعوة دي سينو ديبتو أوليه مركاسي آنوغو وارم الرب يدى بضنبا في عن اللي عابده مسي إلهي كلها ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما بها من سلطان وحب لا بينه تلمامو تفنيدو نقديو كريتسايس غريو الي هدن يعبدان يا وحن هيستان يا وحن اني وحقا هي ما وحا عابدي سامبولي وح كلام عابدي سان الا يو مغعيه ونايدو انت بحسين اله يا كدكتين وان اله هاي وحان سلطان لهين وحب لا بينه الشرح التوحيد إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون مركو محاضرة وصدح آيات القرآن إلهين وقلت الماما التوحيد ككور رميسا وماشي وبدلي بمدرسة التوحيد كالغو شرحه أيو حب لا بين تأكدب إنو وركو دي سيئو وهي صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب مركز وبلا بينه وفسره محان دليلك محل شاهدك ينوصع نوامح وحويا قف عيقا هنا وقت قارا هين وظيفة العمر هنا يدعوذتي قفك مسلم كي ايني تشانسو هلو وقتك استوى فرصت هلو إن لقرب بينه داعي نغضو دينتي سددك قارسيو حتى هدو محموس يهي أو غربة كنول يهي أو قريب يهي أو الله حبسيو أو الله الظلميو الله عدادي وحاصر ديبه وكتشرو هدنا قفك مؤمن كين ولي هايستو صاحة ودينتي سددك كقارسين كارو قفك حرطة همركا بحادو مالينيس اما وقتك هايستي اما برشادة لكل ميي بل قرآن كوحينوات المامية وظيفة العمر سيدا يؤتهي نبيو ينوغا ورمية آخر اللحظة مركي نلاشا كبحيين باي كدمانيسي دعوة فافيني إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوحوكا ورمية النبي يعقوب أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي أعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وحيليهين يعني النبي يعقوب باو إليه وحين إليه سبحانه وتعالى ميا حاضرتين وشوكتين ما مرخطاه إذن هو صو حاضرتين مركي النبي يعقوب قيرده يكون صورته إذ حضر يعقوب الموت قيرده مركي يتمي نبي يعقوب يدو قيرده هيسطه و دردار ميا لكن محوكا دردار ميا دعوة يدين بوكا دردار ميا حوالها أبا يالمركا عندنا سيدون روني يخيرها سيدون لورنا غميا هالكير ريرك اللدي وحاكما دردار ميا وحوكا دردار ميا ما تعبدون من بعدي ورانيك قدا شيء محايدين عابودي هالكا الدين تيدي قدونتان دبيتنا وحيلي المركاسي نعبد إلهك وإله أبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحدة ونحن له مسلمون أبا وحن عابد دونا الله سبحانه وتعالى الله هو عابد شرين أبا ياشا إبراهيم نبي إسماعيل نبي إسحاق وح كلو أنو سمعين إن أنا ما شرته إستقى أنو مسلمين وأهاننا إذن وآخر لحظة في حياتي أي نبي كان وحو تجابين إياه إنو مسؤولية دي درامو أهيدين دعوة تاني مسؤولية كسارانت إنو داتك قارسيو وحقيقيو
ilmihiisu waxay samayn doonaan isaga geeridiisa dabadeed. Idan waxaa la inoo tilmaamay nebi habeen iyo maalinba dacwo wada, asluub kasto ama qaab kasto oo wax loogu yeedhana ku yeedhaya, 900 sannadoodna waday. waxaa la inoo tilmaamay nebi xabsi ku jira oo qurbo ku nool, waddankiisii waddan aan ahayn jooga, oo la dulmiyey, oo lawcat lgurba iyo xabsi iyo dulmi iyo waxaasoo dhibi haystaan, oo haddana jaanis yar markuu helo dacwadiisii wata oo tawxiidka dadka ugu yeedhaya. waxaa laynoo tilmaamaya nebi naftu kasii baxayso oo damaya oo ka dardaarmaya dacwo iyo diintii waxa laga yeelayo. waxaa ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo diray nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo noloshiisoo dhammi dacwad ahayd, oo isna xataa markay naftu kasii baxaysay shantiisii maalmood ee ugu dambaysay, mise xadiista baa laga soo wariya, isagoo jiifa oo sakaraada oo xanuunsanaya oo xumadoonaya oo le ilaahay rasuulkiisi xumad xoog bay kuu haysaa, laleeyahy uu leeyahay laba idinka idin ka mid siday u xumadoonaysaa baan u xumadoonaya, oo laleeyahay waa ajarka badan aad heli doonto sidaa u xumadoonaya, ayaa haddana wuxuu ka warramayay war xabaashayda ha ka dhiganina meel ku cibaadaysa ama ciid ha ka dhiganina, wuxuu ka warramayay ahlu kitaabku ambiyadood iyo xabaalihii wixii bay ka dhigeen meelaha ilaahay kheyrkii lagu caabuday inaan lagu caabudin ama la dhisin, ama wuxuu ka warramayay fi aakhiri laxdaat baa la yidhaha nebigu maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu dambeeyey markuu geeriyoonayay intuu iska fayday marada, yuu eegay saxaabadiisiiyo tukanaysa oo abibakar tukinayo salaada ku jira, aakhir kalimaat uu kusii warramayay waxay isagoo dardaarmayo leh assalaah assalaah wamaa malakat aymaanukum, isagoo dardaarmayo leh allah allah assalaa assalaa wamaa malakat aymaanukum, dadka ugu yeedhaya alle subxaanah watacaala, ugu yeedhaya inay salaada ilaaliyaan, ugu yeedhaya inay xaqa dhowraan dadka addoommaha iyo wixii gacantooda ku jira. qur-aankaabaa inooga warramaya in ilaahay ilaahay subxaanah watacaala mas-uuliyadan siduu u dareemayo uu ugu warwarayo ilaahay uu kula talinaya inaanu naftiisa halaagin. falacalaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, ilaahay baa subxaanah watacaala looga qalbi qaboojinaya inaanu naftiisa ku halaagin warwar wuu warwaraya diintan daraaddeed. isagoo iska kooban waxaan kusoo koobayaa ikhwati fi alaqiida, mas-uuliyada diintan in dadka loogu yeedho waxay saaran tahay qof kasta oo muslima, qof kastana waxay u saaran tahay calaa xasabi taaqatihi wa qudratihi. qur-aanka ilaahay wuxuu inooga warramayaa cid adiga kaa taag daran oo laakiin mas-uuliyadatan xambaartay, ilaahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa shimbir shimbiraha ka mid oo mas-uuliyadan xambaaray inuu dacwada diinta gaadhsiiyo u xidhxidhan. qur-aanku wuxuu ka warramayaa shimbir yaroo la yidhaha maxay hudhud, soomaaliga waxaa la yidhaha guuguule, shimbirkan yare guuguula la yidhaha guugula la yidhaha dhoorka yar leh ee meelahaasi jooga guuguule ayaa qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa intuu safray oo duulay inuu carriga ilaahay soo indheeindheeyey oo dabeetana soo arkay duul dawladah oo boqortooyo leh oo wax walba haysta oo nicmaysan oon haddana ilaahay caabudaynin oo ilaahay kheyrkii u sujuudaya, dabeetana u safray inuu nebi u tago uga warramo duulkan iyo waxa ay samaynayaan si uu nebigu dacwadda u gaadhsiiyo. waa shimbir laakiin xambaaraya mas-uuliyadda ah inuu diinta tan u adeego. ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka markaa wuxuu kaga warramaya shimbirkaasoo warkii intuu soo ururiyey uu nabiyullaahi suleymaan ciidankiisii intuu ururiyey uu waayayo uu hanjabayo oo dabeetana uu yidhi waa ciqaabaya haddaanu war saxa keenin ama wax keenin, oo intuu soo noqday nebiga hortaagan oo le axadtu bima lam tuxit bihi cilma, waxaanad koobin baan koobay, axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad soo koobin baan soo koobay buu leeyay, war khabar baan hayaa. khabarku hayaa waa maxay? waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, saba baan ka imi buu yidhi dhulka yaman la yidhaahdo ayaan kasoo duulay, waa falastiin buu ka duulay, yamanna wuu tegey waxna waa indhaindhaynayay, yaman baan kasoo duulay buu leeyay, yamanna waxaan uga soo duulay waa maxay? waxaan kusoo arkay innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim, waxaan soo arkay buu yidhi gabadh dadkaba boqorad u ahanata oo wax walba lala siiyo nicmaysan.
إنه قبر بقرضه صار كوا حيسته ما هي المشكلة حيت نبت كشرته واطل وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون وعصاها ليبولا يدول كاسي وعنكسوا قادة يدي يقوم كده بقى وعد عيده السجود إياه إلهي سكدي سبحانه وتعالى أو الشيطان وحاوقر قرحي وعن دول هنون صنحين طب أنا خطاب استنكاري يا أهرنت أسيدو الديدنية هيبو النبي سليمان الشيغية لا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض إذن هدو الدريمي هدهد قوقول هدو الدريمي انحل ساريني أهدو مشركين سواء أركو يعيدان إلهي غير كي عابو ديسا إنو كوة وحو الشيغي كراو وطقو إذا ذاك علي كوة محلو الشيغي حل كاسو الدريمي هدهد انحل ساريني هاي أو كساريني كوان إلهي غير كي عابو ديا إنو كساريني هاي إنو دادك كان توحيد كارسيو إنو على الأقل دور كيسا قتا إنو وطقو عدي قارسين لهي دادك كان توحيدك ما ديقو إلهي وحانو حوق يا عقل يا ود يا رقان ما كسيو بن آدم كهار دقاي بان دور كولا هاي إنو الدين داد قارسيسو شمبر با دور لهي أدو حقا تشوكتا إذا ومسؤولية عد والبابين لنا ومسؤولية قف كستبا اللي وقبها هي إنو قاضو قراك برايا ما قال إيرا صدح رسول الله صدري وهدنا ننك ليسنا حلكا إيسا صارا وقاضي وميل صدح رسول شوكته ما هم المرن قراك إلهي وحين قلت المامي سبحانه وتعالى واضرب له مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون إلهي وحلي سبحانه وتعالى دادك وحادو شاكتا وعديت صالها كان ولدي مقالة دقريت الرسوش أيوتي مبا إلهي إذ أرسلنا إليهم اثنين وحادو شاكتا بقى إلهي سبحانه وتعالى مركا نوصد دري اللبا علماء دابد بحيكو فسران إنو النبي عيسى وصد دري لكن ما دام عيسى كالصعدان اللي هو عبريينيين عيسى ندى إلهي بكو صعداي وركي سيدان وركي الله وننويه هدي ظاهر كذا الوحديد يا مجرى على كل حال هدو عيسى صدرين وعيد مهمة قاضي كرتو الله وقلت لقى لينا قاضه لبع الله صدر ومركا سالة بيني من صدح حد بالله قد بكينا هدنا فعززناهم بثالث صدح رسول مقالا يتشوكته وضطك ندقى فرستين الله يسهيه أي إلهي قرآن كوحك ورميه وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى مقالة هل كوفق نمبا كيمي دق دق يبا ليري نكا كان سقى الرسول صفات كالا بسيني قولا دي هو الرسول بيهي أما من أكيم دا نبي عيسى أما الله بها صدره رسول بيهي أما كان وحل إلي وجاء من أقصى المدينة رجل وان إلا نكيري مقالة هل كوفق نمبا كيمي با ليري ودق دق سن نكا دق دق يا محوضة وحوضه يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وارتلك يوبولي راع رسوش الله يدين صادري وراع كوهنون صن وانوحي أدون نيدين كدونين قفك هدو الله ونصف فبوض وطه إنانو هنون صن يهيسكو مركو هوري مر لبادنا وح برايفت كيسا اما وح شخصي اما وح يسكو دون ياني تشرين أو كاهل يابا إلهي درتي ونكوغو يريو دعوه إلهي درتي مركي تايباي وح تطكا قلطة هاي ولذلك بار رسول كستا إلهي وحولها إعلان كاقاضو سلوغان كاقا ما أسألكم عليه من أجر با نبي والبليل وحاد كنتنا أدتك وانا وح بايدك بارربو وهي أدتك دات سيرادان قف كان دنبا ووشرتا وحلق يابا إني تهمات بادان كاكينا لكن أدتك دنبا كالهاي دتك كان وحيارك يا وحاد نصيحة إنيتي إن لكم ناصحنا مين أداطي إذن إلهي وحينات المامي سبحانه وتعالى نكا كانه اسمه أرانين ورميشة صدح رسول باتش وقاعد شغلات كلها دوا محي تقول هذا صدح رسول بات هاجن مال صدح رسول شوكتو أهديك وام حي شغلات على غربة مو أرانين إلهي وحينات المامي يسوغو صدح رسول شوكان إنو إسنا شغلات دين عيسى كوا دولا يهي ورع الله الراعو الرسول شطان هل الراعو
رسوشة معنى هذا وحيت المامي سامركا أيها الإخوة قف كستاء مسلمة إنو سارا يحل أه إنو دين تدتك قارسيو إنو سارا يحل أه سلام نمضى إنو مسؤول كي إنو سارا يحل أه إنو الدريمو إنو السفير يهي متلية رسولك نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنو الدريمو نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنو السحابة دي سكولة بلغوا عني ولو آية إنو تلمامي رب مبلغ أوعى من صامع لا أركي إن مدل قارسي وكوي لين بطه كي وحمق ليبا حلقي أبا مدى دادغونو يردو تري ور لا إله إلا الله اسكردو أشهدو عين كان إن الهي دادك بقو أنفعو يساو الداعيك كما ضمي استاو النوضة وحو يردو دانا شركو دا إن شاء الله دواد ليضي لكن هذا إلهي وحكو هليشي إن تساقون توحيدك أولاق إن تودين تسوق ليسو إذا قفك مسلم كا هذا دتك مسلمين تايمانت بليون يبرك أما لما ذا بليون الددوة دوني ذا كرخ صارني هذا مسؤولية ذا الدريم لهايين عالم كنتين وكجسه هو ينلهي ينو سلامه مسؤولية ذا جيل الصحابة يدرين صرايانا أنت إسلامان مانتا إن ينقون ين يقعد دعاء وتلقوا مدي الله بيا صدح بان دينت المملكة الصحابة ذا دينو كورنوا مركو حتى النبي مدينة تغي صحابة دي هري مدينة تمية دعوة السيوفة فين هدان كورنو سعد بن عبادة مركو سلاثير بن عبد الله شال محوق لها واحدة بابا عنو ما يهدي داني سلامين تلكي يودا ما انتو صوي سلامي تلكي يودا نوح كرباين السلامان هدينو كورنو تاريخ الصحابة يعني والبا مركو السلام نمضى صوق لي إيه همي كان سيدو حنباري اما وقاضي دتك كان همي قاينا يدين تددك قارسيا بكوين أبي بكر انتو إسلامي ونبقوا عليه الصلاة والسلام سوى قف قف ياري وقو ياري دتك وقهر ياري ودين تو الشاغي أو إسلامي أيو النغضي عشرة المبشرين لحكم دا يساقا كينا لينا آخر في وزن أبي بكر بكو بيريا عبد الرحمن بن عوف عثمان بن عفان زبير بن العوام طلحة أبو عبيدة بن الجر يعني لحنين او كم دابا لدى عشرة المبشرين ابو بكر باكيري وقفك هدو مسؤولية دا الدريمو قور مكيني يا شلا الدين تالو شاقي قرآن باوح يربا كسو دا قوم مكان لتشوغا وما المي وقور ريسي لكن بمجرد انو وح فهمي اي قاضي دعوة قفك بمجرد انو اشهاتو لا اله الا الله محمد رسول الله يلاهدو اي حلقة نكفو ليا وحوبة هي مركا قفك استقو مسلمة نتحل كنقاط قفنا إنا نؤسي ريسانين نعم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها نعم لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها وارنب قفو الباء انت سارا انت أود لسيئة إنا سارنت وارنب علماء حل ديراد ينسي ساري تتك أهل علمي النبي محمد دحلي عليه السلام إن حل ديراد سي ساري يو أدتك إن دينتا وشرحانو فهم سيا إن حل ديراد سي ساري يو علمي غاين إدتك بران إن حل ديراد سي ساري يو أين إدتك أفت ودان إن حل ديراد ساري يو أدب لكن كان معنى هدو ما ها إن دتك عامة دي مسلمين تيبضا حلكو كدعي قف والأو مسلمة با حل با سارا إنو عدك للدين تقارسيو حل با كا سارا إن تتقرنيسو إن أنا دقون لغامر ربا يريد كسو جوابت وحال لغار ربا توحيد كينا دادك ويارد وحال لغار ربا دادك وين آخر چرتين دو ويارد وحال لغار ربا دادك وين جنية نار چوكت چرتين دو شاكت وحال لغار ربا دادك وين إلهي رسوشي سرعان دو ويارد وحال لغار ربا بيسي كسكي إسلامي غاها دعوات إسلامي غي صلبا إلادي قف كستو مسلمين أو يقانو إنو تهددك ووضا يارد سولي ده دينو حنبارنو وحن سلاي وحوالي بوي فضودان دونا ذلك كلمة دا وحن كسو كوبي يا مركز ومسؤولية كحدا إن إنو الشهادة ني مرد إنو الشهادة نينا آخر ولين ويديني إما لنا إن إنو قطة ما علينا إن إنو قطة إلهنا وحن كبر يا سبحانه وتعالى قوة حنبارسي تهي وحنباري إن إنو غيي
inuu kuwa haadiyin mahdiye kuwa yara hanuunsan gacantoodana ilaahay dadka ku hanuuniyo inuu inaga yeelo inoona fudaydiyo xilka qaadistiisii. wallahu aclam bilahi tawfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.